halkani waa BBC London oo idinkaga imaaneysa muujadaha gaagaaban ee fiimyada magaalooyinka qaar telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. saacaddu waa 5:00 galabnimo afrikada bari. kulanti wanaagsan dhammaantiinba axmed cabdi nuur ayaan ahay. ilaahi waa inay ilaa rajcuun. waxaa goodhowatay magaalada london ee dalka ingiriiska ku geeriyooday mid ka mid ah wariyayaashii guurka cadaasanaa ee somaliland habka soomaaliga ee BBC-da iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta soomaalida. allahu naxariistay axmed cabdi nuur oo soomaalidu ay si weyn magaciisa iyo codkiisa u yaqaanaan ayaa u geeriyooday xanuunka safmarka ee covid-19 sida xaqiijisay xaaskiisa. warka ku saabsan geeridiisa ayaa ah mid ay aad uga naxeen gudaanba soomaalida kala duwan, gaar ahaana wariyaashii ay soo wada shaqeeyeen iyo warbaahinii uu ka soo shaqeeyo ay BBC-duna ka mid tahay. allahu naxariistay axmed cabdi nuur ayaa BBC-da ku biiray bishii juun 1996-dii, wuxuuna noqday wariyihii laanta afka soomaaliga ee magaalada muqdisho kahor intaanu wareegin london. horaanta sanadkii 2019-kii ayaa allahu naxariistay axmed cabdi nuur uu ka fadhiistay shaqada BBC-da. markan aynu dib u milicsanno waayihiisii warbaahinta, farsamadu waxay ahayd tii hore gabowday ee muddada dheer lagu soo shaqaynayay, inkastoo waqtigeedii ay ahayd tan ugu fiican marka la eego istuudiyaasha iyo qalabka kale ee makiinadaha wax lagu duubo, kuwa ugu fiican ay haysatay. laakiin haddana marka loo eego maanta meesha ay joogto, aad ayay u kala duwan yihiin tirada shaqaaluhuna. maanta inta ay la-eg yihiin rubaceed ma dhammayn. BBC-du marka waxay noqotay meesha keliya ee war soomaaliyeed oo saxa laga helo, ama koonfur ama waqooyi ama kenya ilaa ethoobiya, meesha isu keenaysay oo wararka soomaalida oo saxa oo laysku hallayn karo ay ka soo baxaan bay. Itoo khamiisa kuna beegan 18-ka May waxa ay tahay sanad guuradii 26-aad ee kasoo wareegtay markii jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee somaliland ay sheegeen inay ka go-een soomaalida inteeda kale shaqooyinkii uu soo qabtay dhinaca warbaahinta. inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.